gudoomiyaha xisbiga u cid ee dalka Koonfur Afrika ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa. Markala warbixinta warkan waxay noo soo diray Faisal Viva oo magaalada Hargeysa ku sugan. Waxaa ka cabaaray heerti hore si diiran loogu soo dhaweeyay gagida diyaaraduhu ka hadan kana soo deganay gudaha Hargeysa. Maxamed Sheekh Cabdullaahi Axmed, gudoomiyaha xisbiga cadaalada ee dareelka u cid u qaabisan waddanka Koonfur Afrika oo xilligan ka soo kici timi magaalada Johannesburg, gudoomiyuhu markii uu soo gaaray barxadda weyn ee hore ee isla garoonka diyaaradaha Cigaal, uu halkaas si diiran ugu qaabilay uguna soo dhaweeyay mas-uuliyiin tiro badan oo xilal kala duwan xisbiga cadaalada ee dareelka u cid ka haya, kuwaasoo si weyn ugu faraxsanaa dib u soo laabashada gudoomiyahooda u qaabisan waddanka Koonfur Afrika. Yuusuf Keyse Cabdullaahi, xogeyaha warfaafinta xisbiga cadaalada ee dareelka u cid, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee isla xisbigaasi, iyo sidoo kale qaybo ka mid a garabada haweenka iyo dhallinyarada ee xisbiga cadaalada ee dareelka u cid ayaa halkaasi weedho kala duwan ku cabiray dareenkooda ku aadan soo dhaweynta gudoomiyahooda u qaabisan waddanka Koonfur Afrika. Ilaahay baa mahadda iska leh. Maxamed Sheekh Cabdullaahi, gudoomiyaha South Africa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إلهي بما هذا إسكله أنا جو مذاحدي قبل كيا مذاحدي هير قرن أحس بجعدالة دي دريالك وحن صود ويني ناولال كين محمد الشيخ عبد الله وقدوميها صود أفريقيا كصود ودل كاجي هويو وحن لك ساكة كصود ويني نا محمد الشيخ عبد الله أحمد وها قدوميها دل كا صود أفريقيا أحس بجعدالة دي دريالك وحن لنا كصود ودل كاجي هويو ومسؤولين تحس بقى أو يمنع يا ووجدونه ويجا جنبه وحكي السوق القول يدي بدها مسؤولين تحس بقى عد مقارنة سا أو يمنع يا كامبين كا مقارنة سا دورشة قرنكا سومالي لان أما دورشة حسابته وحن لان كوسو دو ودل كاجي هو يو وعند كوسو دو واتها قلب فرن يلا فرن كوسو دو وعند كوسو دو وين نحل الشقات كوسو بيجتها maanta oo kale waa maalinta ninka shaqadii uu soo diyaar garoobo siduu magaranaysaa dalka iyo dadka iyo xisbigaba ugu badbaadin lahaa Soomaaliland xisbiga cadaaladda daryeelka. Mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Wucuud ee sida hagar la'aanta u soo dhaweeyay mas-uulkan weyn ee maanta inoo yimi. Waa ku mahadsan tihiin walaalayaal. Waxaanu halkan maanta u nimid haddaanu nahay haweentii Wucuud maxay ahayday Maxamed Sheekh oo nooga yimid South Africa oo xubinagu qaaliya oo aad u furfurcoon oo South Africa noo joogtay. Waxaanu leenahay Maxamed soo dhawow, welcome. Dhankiisa waxa isaguna halkaa ka hadlay Maxamed Sheekh Cabdullaahi Axmed, danjiraha gaarka ee xisbiga Wucuud u qaabilsan waddanka Koonfur Afrika, isaguna hoosta ka xariiqay ujeedada uu ku qotomo socdaalkiisa si gaar ahneedna fariin ugu diray shacbiga Soomaaliland una mahadceliyay dadkii soo dhaweyntiisa ka qaybgalay. Ummadda Soomaaliland meel kasta ay joogto, waxaan leeyahay nabad waarta ku noolaada, farxad ku noolaada. Waxaan kale u mahadcelinayaa before marka ugu horeysa alii mahad lahaa isoo garsiiyey dalka hooyo. Waxaan kale u mahad u celinayaa asxaabta dhammaan madaxdii xisbiga u cid. Waxaan leeyahay qalbi furan iyo niyad wanaagsan iyo ehelnimo ayaa ay muujiseen. Aad baan ugu mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in Soomaaliland wax badan iska bedeli doona haddii la yiraahdo, haddii xisbiga cadaaladda iyo daryeelka la doorto ay u cid. aad iyo aadna waa mahadsantihiin dhammaantiina. Aad baa idin salaamay. Soo laabashada Maxamed Sheekh Cabdullaahi Axmed ayaa xilligan ku soo beegmaysa xilli mas-uuliyiin tiro badan oo xisbiga Wucuud xilal kala duwan ka haya, kana tirsan laamaha dibadda ay ku soo qulqulayaan gudaha Hargeysa si ay qayb uga noqdaan dardargelintii, sidoo kale abaabulka taageerayaasha xisbiga Wucuud ee xilligan isu diyaarinaya inay soo saaraan musharixiinta doorashada madaxtinimo ee xilligan fowdeen ugu soo haysa wardi doona. Faisal Maxamed, Aadan Faisal, FIFA TV, Caalamiga Soomaali Cable, magaalada Hargeysa.